wasiirka madaxtooyada jamhuuriyadda soomaaliland iyo bare saabka gobolka hawdal ayaa maanta qalab isugu jira mootooyin iyo baaskiilado kombyuutarro guddoonsiiyey ardayda dhagoolayaasha iyo dadka cuuryaamiinta oo bakhtiya nasiib qof waliba ku helay waxaana munaasibaddani ka hadlay bare saabka gobolka hawdal maxamuud cali saleebaan ramaax weliba kaalmo waxtara oo ah kuwa cagaala ayaan cagahooda ku socon karaynin in gaadiid ay dowladdu soo gaarsiiso kuwa dhagahala aan loo haysanay waxbaran karayeen iskuulkoodii maanta ay dowladdu soo xawiso waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland oo dadaal badan iska saaray kadib codsadayadayadii isdabajoog ahaa sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka madaxtooyada jamhuuriyadda soomaaliland xirsi xaaji cali waxaa loogu talagalay in insha allahu tacaala loogu kordhiyo oo loogu kobciyo sidoo kale 10 computer halkan teebab ku yaaliin aanu kaga bedelo madaxweynaha noo soo diray madaxweynaha jamhuuriyada soomaaliland oo horena dhagoolayaasha iyo cuuryaamintii dadka naafada tixgelin isagoo siinaya u sameeyey hadday tahay kulankii uu qabtay hadday tahay mootooyinkii hore ee burxan lagu qabiyey hargeysaba lagu qaybiyey iyo hadday tahay kuwa maanta mootooyinka iyo kabitalaalka lagu qaybinayaba madaxweynaha oo tixgelinaya ummaddiisa waxaweye naafada ayaa runtii noo soo dhiibay oo noo soo diray inaan u nimaadno waxa weeye taasaanu ku gudbinaynaa guddoonsiinaynaa sidoo kalena halkan baahida marka noo aragnay teebabka yaalla oo teebab qadiim oo yaalla oo gabadhii talyaanigeeda meesha bilowda ay kaga tagtay kombyuter aan ugu bedelnaa 10 computer baan insha allahu tacala ugu bedelaynaa aad iyo aad baa umahadsantihiin insha allahu tacaala wixii marba la awoodina waa loo qabanay 30 computer baan ugu talagalnay insha allahu tacala maanta si loo dhagoolayaasha kolay maamulkan ku wareejinaynaa iyaga hadhato qaybinaya gebagabadii ayaa waxa deeqdani ka mahadnaqay dadkii la soo gaadhsiiyey iyo weliba maamulka dugsiga amran caafi tv ga qaranka buurama